بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقو waa maxamed nuur khayre maxamed Soomaali galabta waxaan joognaa duleedka degmada Godin Labe waxaan ku joognaa bulsho tira badan oo reer Godin Labe oo gabdhii wiilal bale aqoon yahanadii dhaqaatiirtii maxaa la dhahaayay dhalinyaradii macallimiintii bulshadii reer Godin Labe soo garabsatay galabta waxay joogaan duleedka degmada waxaynu u joogaan barnaamijkaas dalxiiska oo ah haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waxaan joognaa deegaanka 2 kiiloomitir u jiro degmada oo la yiraahdo Galcad waa meel dalxiiska ku fiican dalxiis ayaan u tagnay galabtay waa barwaaqo waa nabad caanaheena iyo saloolkeena iyo sheeheena ayaan galabta la nimid meeshaan waxaan rajaynaynaa inuu kulankan noqdo kulan xiiso badan oo meelo badan gaaro bulshadii reer Godin Labe kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga intaba in macnaha ay noqdo barnaamij ay la dhacaan oo aad u qurux badan waxaan u mahad celeynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii ama dadkii fududeeyay barnaamijkan quruxda badan galabta halkan aan isku nimid oo mahad celeynaa waxaan kale u mahad celeynaa kaamiramanada Basraawi Axmed Cumar iyo wariyaheena Maxamed Sharif Cilmi Maxmed Wadani marka barnaamijkan waan wadi doonaa waana barnaamij qurux badan waxaan leenahay bulshada Godin Labe reer Galmudug bulshada Soomaaliyeed soo dhawaada Godin Labe ayaan idin fadhinaa bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Filis Daar Jimcaale waxaan joognaa maanta degmada Godin Labe duleedkeeda deegaanka Galcad runtii waa deegaan barwaaqo oo maanta deyrtii maartay si fiican uga da'day maanta waxa u soo baxnay inaan ku dalxiisno anagoo dhalinyaradii Godin Labe aqoon yahaniin iyo dhaqaatiir iyo maartay macallimiin waxaan maartay u soo baxnay inaan tusno bulshada reer Godin Labe maartay ama dalha jooga ama dabadha joogaan inay wacan tahay inaad dalkaaga joogtid ku noolaatid aana ku qanacsanaatid anaga Godin Labe joognaa waan ku qanacsanaa waan ku faraxsanaa aniga Filis ahaan aadaan ugu faraxsanahay galabta markaan imid deegaanka Galcad waxa ugu soo dhacday afar eray oo tixdeediya barnaamijkayga ah marka waxaan eri dalkeenoona abaada wadahan koonduruhu fuji dalkeenoona abaada wadahan koonduruhu fuji gumaysto guuragayhigo barwaaqata saxafiyaal dabaad ka yimid ay dakahaynaya dabad maadeen oo dalshiisheeye kama dagee waxaan ku dakeehayn lahaa dooxadii wacnaa duleedkaas Godin Labe han soo dalxiisaya deegaanka Galcad wacanaya han ku dalxiisaya magacaygu Xuseen Maxamed Daahir oo ah macallin Qaahira maanta waxaan taganahay duleedka Godin Labe oo macallimiin iyo dhalinyaro iyo asxaab isku yimaadeen waxaan u imadnay inaan deegaankan ku dalxiisno waan iska baashaleynaa oo ma sha Allah farxad aan la qaybsanaynaa deegaanka duleedka Godin Labe soo baxnay dhammaan asxaabtu oo isku jiraan macallimiin iyo doctor iyo mas'uulo oo gabdhiyo wiilal isku jiraan ayaa duleedka magaalada Godin Labe soo baxay ما شاء الله ربنا ودعي ربنا برواقه وحنا أول شيء ما إن ذكر جودين لبعض ذكر كل الحسان ودولات مجال وبحان ساي ذكر ينشروا قربها من مجالهم شو ساي وقعدان إيش قروح الدجاج كل هذا هاي هي برواقة هاي الدجاج كم يسوي قعدان ما شاء الله عاد فرحنا هاي مدان سكوي مني أو وصل الحسن الدجاج كي الحس سكوي مني هذه عاد ما شاء الله ونو برواقة إلهي والحمد لله كلنا هاي برواقة نسي ما شاء الله ونسكت مع شاء بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وليمان حسن جامع قلبتي تاريخ ay ku beegan tahay 4tii bishii koowaad 2020 waxaan duleelka degmada Godin Labe aan u soo aanay damaashaad
farxad khayreen dhalinyaro badan oo ka kooban wiilal iyo gabdho waxaan dareemaynaa barwaaqo annagoo barwaaqadaas ka si dhinac raacayna ayaa waxaan soo aadnay inaan barwaaqadaas ilaahayna siiyey inaan ku baashaalno nabad iyo nolol aan haysanaa waxaan leeyahay galabta barnaamijka noo bilowday waa sii wadi doona ama damaashaadkan aadka u wanaagsan ay maantay ayaguna naga saaciideeyeen dhalinyaradana waxaan leeyahay kuwa naga dhiman iyo dhammaantood waa imaan doona insha allahu galab walbana waa imaan doona insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu